wuxuu shabaab kaga duwan yahay malinkaas. Al-shabaabka nabadiida iyo isaga waa isku mowqif, waayo haddaad wax diidan tahay, idaacadda ka hadal, qoraal la sameey, dacwad sameey, waxaad rabta sheeg, run iyo been waxay doonaan ha ahaadeen. Laakiin shacabkii aan saban la dhacaa maxay ku kala duwan yihiin isaga iyo al-shabaab? Waxba kuma kala duwan. Haddii gacanta loogu dhigo sharciga la horgeynaa, wax kaloo loo geysanaya ma jirto. Meeshaan nidaam iyo sharci ayaa jira, nidaam dowladnimaa jira. Iska dhaaf isaga hadda muxuu ahay laba dowladood oo ajnabi kale oo dagaalamaysa maxaabiistii lasoo qabtaanba la dilayn. Sharcigaa la horgeynaa, sharciga wuxuu ka helo un leeyahy.